maalinba ma aragtay ma jaraha dadkan qof baahaynaya laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacno xurriyadkeena iyo xuquuqda asaasiga ah ee dastuurkiina siiyay dastuurku waxa uu qoran araarta ugu horeysa waxaan dhisaynaa dal ka duwan kii lixdankii soomaalida dhisatay ayaa araarta dastuurkeena ku qoran nabad keenay marka hore waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah u salaamaya hablaha kooban ee barnaamijka ka soo qayb galay iyo bahda qalinleyda buuggan dadka waa iska xignaa anagu iyo waa buugta dabinka boodka qeyqoladaasu aad u khusaya buuggu saaxiibkii cabdiraxmaan abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa farxad bay tahay inuu xorriyadiisii uu dib u helay runtiina maad aragtay in aragtida dadka la xayiraayo maad aragtay waa dembi weyn oo shuruucda dalka kasoo horjeeda habase ahaatee waxauahayd buugga waxa u ahayd xayeysiis waxa u ahayd maad aragtay hordhac waxa u ahayd maad aragtay inuu dadka gaadho oo inta badan abwaaniinta iyo dadka maad aragtay midakarka ah xilliga la xidho codkoogu meel aanu markii hore gaari jirin buu gaadhaa waxaan rajaynayaa in bandhigga buuggani uu meel aanu markii hore una gaari lahayn inuu gaadho uu shacabka iyo guud ahaan soomaalida meela joogtaba inuu gaaro rajaynayaa saaxiibkeena waxaan leeahay wax kuu kordhin mooyaane waxba kaama dhicin insha allahu tacaalana garabkaana taagannahay dhammaanteenna waxayna faran inaynu difaacno xorriyadda dalkan maad aragtay xorriyad baa lagu aasaasay dalkan maad aragtay xorriyad buu halkan kusoo gaadhay dalkan halkan maad aragtay wuxuu kusoo gaadhay xorriyad wuxuu doorashooyin ku qabsaday xorriyad waxaanu isku walaalo ku nahay inu soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg maad aragtay iyo muuqaal ahaan odayaashii maad aragtay aabiyaasheen ahaa dal maraykanka la mida bay noo dhiseen oo sida maraykanka loo doodo oo sida maraykanka wax laysku weydiiyo oo sida maraykanka maad aragtay laysku waafceliyay yay noo dhiseen dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa waxaan dhisaynaa dal ka duwan kii lixdankii soomaalida dhisatay ayaa araarta dastuurkeena ku qoran rajadaasi odayaasheenna way ka rumeeyeen way dhiseen laakiin waxa u baahan tahay maanta ilaalin ba u baahan tahay ilaalintaasina qof kasta oo reer soomaaliland ayay faran tahay maalinba maad aragtay ma jaraha dalkan qof baahaynaya laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacno xurriyaadkeenna iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurkiina siiyey aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu